ఒకటి వాయి బాట రాస్తా ఎమ్మిచ్చిరా పిల్లలు కుమార్తె పిల్లలతో బాబా పూజ సోది అయ్యకి శీతల సరే నేను ఆట అప్పుసుకొని హాయ్ ఆల్కెన్ తర్వాత చేస్తా waa tahay waa halkee meesha ay duulaan ku yihiin degaanada gobolka hiiraan inta ka dhiman intaasaan hadda kusii wajahnay eebaan soo marnay anaga degma maxaasanka maqabaana laga soo bilaabay halkan ka degma maxaasan soo marnay degma baladweynaa laga soo bilaabay ilaa halkanka aad joogno webiga ilaa bariga maxaased intii laga gaaro dhasi safaarana ciidamada u socdaan marka shabaabkii firdanayay deegaanada aad soo marteen waxaad iga warantaa xaaladooda amni ahaan soo bilow deegaanadii ay dadka ku lahayeen ceelashakakureen way guryihii ka gureen sidaa jeedaan u kure afrirdood halkaasoo dhanba ciidanka inabaal halkaasoo dhanba ciidanka kasoo dhaqaajiyeen xaggana beledweyne iyo jiinkay kasoo dhaqaajiyeen marka dhulkaani waa dhul aad u baaxad weyn dhammaan gobolkii hiiraan qaybtiisa webiga ka bariga meelaha ay uga jiraan aan iska yar insha allah waa lagu sii socdaa sida muqokori iyo tardo iyo jalalaqsi iyo dhulkaasna waan gaaraynaa haddii ilaahi subxaana watacaala yidhaahdo dhaalkaa soo socda iyo saacadaha soo socdaan kusii soo leenahay qasaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeya dhex maray al-shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ma nala wadaagi kartaa inta qasaaraha soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kaleeto oo bulshada soomaaliyeed oo kacdoonka labadaba wax qasaaraha soo ma gaarin hadday dhintaan waa tahay taliyaha ciidanka lugta wuxuu sheegay in laisku furay wadada u dhexaysa beledweyne iyo buule burte wadadaas hadda amnigeeda ma laisku hallayn karaa oo gaadiidku ma mari karaan mise weli al-shabaaba ku xoogan wadadaas taliyaha ciidanka lugta jenaraal biixi codku ku hadlay sax waaye cadowgii waa laga saaray dhulka wadadaas laamid ahayd oo dhan laakiin sidau isaguba qeexay waxay tahay in laga saaro xanibyada ciyagu dhulkii dhoobeen ayaa in la xaqiijo dhibaata ugu gaarin iyo dibshada maraykanka ayaa laga ruaa in badan waa lasoo sisay inta kale dhan waa lagu sii socdaa marka waxa sii oo kale laga qaba male laakiin waa xaqiijinaynaa amnigeeda si miinooyinka iyo qaraxyada meesha dhigeen anuga dhamaystirno afigaan hor u sheegay taliyaha ciidanka waa gartay waxaa jira al-shabaab fara badan oo kasoo gudbay xadka bakool halkay aadeen al-shabaabkaasi ma gobolka hiiraan qaybo ka mid ay ku hareen sida galbeedka waxay leedahay baleed ayay dijisay dagaalkii ku baaqday dagaalkana gobol keliya maaha gobolladii soomaaliya oo dhamma uu ka bilowday hadday intaka cararada meeshay tegayaan ayaa looga hor imaanaya waana looga daba tegayaa marka shabaab meel ka cararay meesha uu kala dogsii aadaayo soomaaliya joogta ciidankii qarankaa jooga bulshadiiyaa joogta waana la ogaaday farsamooyinkii shabaab xilligii ay dadka ku dhex dhuumaanaysan jireen waa dhammaaday shabaabka balkoodaa dhacay soomaaliyeedna ay ogaadeen shabaab inay yihiin khatarta keliya ee soomaaliya ka jirta inay ayaga yihin ay ogaateen marka inay cabsi geli karaan ma jirto saacaddan hadda la joogo cid ka baqaysaa ma jirto hadda saacadda la joogo qofkii ilaahay ugu talagalay dalkana in dhiig loo daadsa ma ahayd bilaash cadow loogama kiciyo dhiiggeennaan huraynaa shacabka soomaaliyeedna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba inay hiraan waa kucadsadeen arrintaas iyadaa wax walba aynu ku haysa ma jiro hadda wejiga labaad halkuu noqon doonaa oo la adi doona dalka waxaa ka jira dowlad baleed ay ugu talagashay dagaalku waa dagaalkii iska orodkaahe iska socee shacab dagaalamaa meesha ma joogo cadowkii soomaaliya iyo soomaaliya dowladda horkacay
haysto ayaa dagaalamaya ama sacab ha noqdo ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo soomaaliya iyo ugusaa dagaalamaya wejiyaa gabagaboobay weji kalaa ku ciga weji kalaa ku ciga ilaa dalka uu ka dhammaado shabaabna saasuu u soconaya mahadigaal joogsanaa ma jiro sidaasaan ku leeyahay goormaa soo gabagabayn doontaan ugu dambayntii howlgalka aad halkaasi ku joogtaan ugubillaahi waxaan ugu baaqayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa nimaan socda oo bannaanka ka yimid oo cadaba oo nala soo abaabulay iyo kuwa ay qaldeen iyo kuwa mujrimiina oo diinta ka been sheegay oo kuweena iyo ilmaheenna iyo qaldeen waayo waxaa meesha jooga qofkii inuu noolaado raba oo shabaab ka mid ah oo dantiisa garto isa soo dhiiba qaranka soomaaliya ayaa go-aan ka gaaraya habka uu noolaan doono iyo siduu yahay laakiin soomaaliya waxaan leeyahay